qale een waxaan maqalay in shaqaale la siidaayay temporary ah een meelaha laga siidaayay waxa kamid ah een hay'adda mudaharada iyo miyaan raahda maamulka mudaharada ha oo markii hore ahaan jirtay wasaarad iyo madaxtooyada ayaan maqlay tirada u badan ee laga sii daayay meelo kalena waa laga yaabaa way dhici kartaa in laga sii daayo waa shaqaale temporary ah xidhiidh kama dhexayn karo kamana dhexeeyo dib u habaynta iyo madax taabashada shaqaalaha cabdiraxmaan caadami oo waraysi gaar siinayay telefishinka caalamiga saab waxa uu si faahfaahsan u sharaxay sida uu qofku ku noqon karo shaqaale aan joogto ahayn iyo baahida keenaysa in shaqaalahaas la keensado temporariga waxaa loo qaadan karaa laba siood oo keliya si saddexaad looma qaadan karo kow waxaa loo qaadan karaa waax ka mida wasaaradda haddii shaqo dheeraad oo culusi ku timaado oo ay ku farabadato amba ka xoog badato shaqaalihii joogay ayaa lagu xoojiyaa shaqaale temporari ah muddo kooban oo gaaban bil laba bilood saddex bilood ma jiro shaqaale temporari ah oo 7 sano amba 6 sano amba 5 sano joogaa ma jiro oo lagu magacaabo temporari sababta kale ee temporari loo qaadan karana waxa weeye qof 2, 3, 4, 5 inta doonaanba ha noqdaan ah dad xirfado gaara leh oo xirfadaasi ay ku yar tahay wasaaradda u qaadatay temporariga labadaasiyooduma temporariga loo qaadan karaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in uu kalsooni buuxda ku qabo in uu midho dhalo qorshaha dib u habaynta shaqaalaha kaas oo uu maalgelinayo bangiga adduunku waxaan aaminsanahay tirakoobka iyo shaqaalaynta dib u habaynta shaqaalaha dowladda inay sidii loogu talagalay u dhici karto ayaan aad u aaminsanahay.